mid ka mid ah beelaha dega gobolka awdal ee Soomaaliland ayaa waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen in ay ku biireen xisbiga kulmiye ee hay'adda Soomaaliland xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliland. Wariyaheena Axmed Ciiltire ayaa warkaasi magaalada Buurama ka soo diray. Shirkan jaraa'id ee ay maanta ku qabteen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal waxay maanta ku shaaciyeen inay taageero xoogan u hayaan xisbiga talada haye ee kulmiye, kuwaas oo cadeeyay mowqifkooda siyaasadeed ee ku wajahan ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliland. Hoggaan dhaqameedka, cuqaasha iyo waxgaradka dhalinyarada iyo aqoonyahanka beeshan oo xukuumadda iyo xisbiga kulmiye taageero la hadlo u fidiyeena waxa hadalladooda ka mid ahaa inaan talada ku raacnay. Kana soo wareegnay xisbiga waa wadani sidaasay tala noogu dhantahay markaan ah odayaasha beesha Cali Yuunis waxaan markaan eegnay ummadda masayrkeeda Soomaaliland iyo xisbiga u danta ah ee hoggaaminaya ummadda cadaaladeeda iyo isku xidhnaanteeda ka shaqeynaya markaan eegnay xisbiyadii aan soo dhex marnay waxaanu kalsoonida annagu kalgo hore ahayn xisbiga wadani waxaan kalsoonidii kala noqonay xisbiga wadani waxaanu ku biirnay xisbiga kulmiye annagu u aragnay danta Soomaaliland. Waxa hareeraha iga fadhiyaana waa xildhibaanka Khadar Ismaan Cabdi iyo aaqiladii iyo aqoonyahanadii odayaashii. Arrintaa annagu markii hore waxaanu ahayn xisbiga wadani. Markaan eegnay xisbigeenu ku urgalay masiirka ummadda Soomaaliland aan eegnay waxaanu aragnay inuu u dan yahay ummadda Soomaaliyeed xisbiga kulmiye ee maanta la hayaa. Markaas sidaa darteed haddaan beesha Cali Yuunis nahay waxaan ku biirinaa xisbiga kulmiye. Ana taageersanahay, haddaan aqoonyahan leenahay, haddaan odayaal leenahay, haddaan leenahay ku dalka jooga iyo ku dibadda joogaba. Anigu waa Khadir Cismaan Cabdi, kana tirsanaa xisbiga wadani. Halkan maanta waxaan ka shaacinayaa inaan iska casilay golihii dhexe iyo xubinnimadii xisbiga. Waxa weeye sababaha aan iska casilay xisbiga, xisbigii wadani wuxuu ahaa geed weyn oo damal weyna oo la harsado, jiriddii wuxuu noqday Cabdiraxmaan Cirro kaliya, caleentiina waxay noqdeen dadkii kale. Waxa hadda daatay caleentii, jiriddii baa harsan. Marka waxaan ku biirayaa xisbiga kulmiye iyadoo beeshaydii aqoonyahankii salaadiintii cuqaashii dhammaan ay hareeraha iga fadhiyaan. Waxay maanta dareenka ka tashatay marka saddex xisbi baadhay waxay ka dhex aragtay inay ku biirto xisbiga kulmiye iyadoo kasoo digarogatay xisbiga wadani. Aan eegnay muddo dheer danteeda anagoo ka tashanay xisbiga wadani u haweeneen waxaan aragnay inaanay dee noogu jirin. Saa daraaddeed waxaan garanay danta beesha iyo danta wadanka iyo danta ummadda iyo diinta ugu jirto xisbiga kulmiye. Saa daraaddeed waxaan ku wareegnay xisbiga kulmiye oon cod kagana siinayna. Marka annagu oo kolka hore ka mid ahayn xisbiga wadani iminkana ku biirnay xisbiga kulmiye. Axmed Riyaciiltire, warbaahinta SBC magaalada Buurama.